waxaan jeclahayeen gabiilay anagu iskuma cusbin 2011 markii asxaabta aasaasay ururada kulmi oo jirin ayuu ahaa waxaan xisbiga ururka u horeeyay gabiil yimay waxa 2011 baan ii sheegayaa halkii waxna marisayna way idin ogaa maanta aanay waa lagu dhaartay inay idin imaadaan baan doonay runta idin sheegayaa waa shaqsan maanta igu soo horeysay laana waxaan ogaa ilaa ay horta ay weli may soo kala dhammaan calow kulmiyeyo iyo gabiil weli may soo kala waxaan maamay soo kala dhammaadaan runtu run noqoto a isku timaadaan insha allahu tacaala miduu baa idiin sheegayaa waxa ogaataan imanka xadka wuxuu noo jiraa 18 kilometer somaliland way naga horeysa way naga galbeysa way naga baraysa xusbigan wuxuu doonayaa intaasoo dhan wuxuu ka doonayaa cod buu ka doonayaa xusbigan ayaa laynoo arkay yahay xusbi galbeed xusbi hargeysa xusi reer ayaa laynoo arkay xuski qaran inuu noqo weeye wayna qodayna markaan ku hadlino aynu qarannimo ka hadlo